kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London. Anigoo maxamed aadan teera ayaa warka idiin soo jeedinaya qodobada warka u doorka Ron. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu khadka isgaarsiinta kaga qayb galay shirka magaalada New York ee lagaga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha labada dal ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa maanta heshiis ku kala saxiiday magaalada Addis Ababa. Wasaaradda waxbarashada iyo guddiga imtixaamaadka ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay natiijada imtixaamaadka shahaadada dugsiga sare iyo dugsiyada dhexe. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa ku dhawaaqday in la dhimay lacagta canshuurta ee laga qaadi jiray ganacsatada xoolaha dhoofiya. Kulan laga hadlay ammaanka gobolka Hiiraan u dhexmaray saraakiisha qaramada midoobay iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa hadalay ka soo saartay maanta magaalada Geneva waxay ku sheegtay in qaxootiga reer Syria ee dalkaasi ka qaxaya sanadka dhammaadkiisa kor u dhaafayaan 700 kun oo qof. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka Ron Aatan ku soo dhawaada qadar xayaysiisa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khadka isgaarsiinta waxa uu kaga qayb galay shirka magaalada New York uga socda oo lagaga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade oo jooga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka maqalay muuqaal uga qayb galay shirka qaramada midoobay ee New York ka soconaya, kaas oo looga hadlayo arrimo fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa shirka marka uu ka qayb galay waxa uu ugu horeyn u mahadceliyay dhammaan madaxda ka qayb galaysa shirka qaramada midoobay ee New York ka soconaya, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in aad uu ugu faraxsan yahay in shirkaasi uu ka qayb galo, isagoona sidoo kale u mahadceliyay dhammaan soo qabanqaabiyaasha shirka. Waxaana uu madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in dalka Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel ballaaran, isla markaana doorashooyin xor ah ay ka dhaceen kadib markii magaalada Muqdisho lagu doortay guddoomiye baarlamaan madaxweyne. Dhowaanna madaxweynuhu uu sheegay in dowladda ay dhammaystirmi doonto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay in isbeddel wanaagsan ay ku sameyso arrimaha taageerida dalka Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynuhu ka codsaday sidii loo taageeri jiray dalka Soomaaliya si ka ballaaran in la doonayo in beesha caalamku ay uga qayb qaadato arrimaha waddanka Soomaaliya. Professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya ayaa gabagabadii waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa geesiyaal ah dalkan u horseeday amni iyo kala dambeyn.
waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu qadka telefoonka shirkii qaramada midoobay uu kaga qayb galayay uu sheegay in loo baahan yahay in laga taageero dhanka ciidamada isagoo ka codsaday in tababaro kala duwan ay helaan ciidanka dowladda soomaaliya si ay ula wareegaan guud ahaan ammaanka waddanka soomaaliya Protecting the national economy that offers to restore decent livelihoods for the Somali people. This building is comprehensive reconciliation of all levels. madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya professor xasan sheekh maxamuud ayaa shirkan uu kaga qayb galay maqal iyo muuqaal aaladda satellite-ka oo si toos ah looga daawanayay xarunta new york oo ay fadhiyeen madaxda caalamka qaar ka mid ah islamarkaana shirka ahaa shirkii qaramada midoobay uu ka dhacay xarunta new york ayuu ku sheegay arrimo fara badan oo arrimaha soomaaliya ah waana shirkii ugu horreeyey oo shir caalami ah uu madaxweynaha soomaaliya uu ka qayb galo tan iyo markii loo soo doortay xilka madaxweynenimada soomaaliya isagoona qadka telefoonka uga qayb galayay maxamed maxamuud timcade universal tv barnaamax lagu taageerayay madaxweynaha dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta ka dhacay degmada galdagob ee gobolka mudug liban cajiib xaaji ayaa warbixintaasi nooga diyaariyey tan iyo markii xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uu ku guuleystay professor xasan sheekh maxamuud ayaa gobollada iyo degmooyinka dalka soomaaliya waxaa ka socday banaanbaxyo iyo kulamo lagu soo dhawaanayo guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya degmada guldogob oo ka tirsan gobolka mudug ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax aad u xoogan kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dadka deegaanka islamarkaana ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxaana kasoo qayb galay boqolaal dadweynaha iyo ardada wax ka barata iskuullada ku yaala degmada guldogob ee gobolka mudug dhammaan dadkii kasoo qayb galay dibadbaxaasi ayaa waxay wateen sawirka madaxweynaha iyo boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku taageerayaan professor xasan sheekh maxamuud iyagoona dibadbaxyaasha socdaal ku soo maray qaybaha ay ka kooban tahay degmada guldogob qaar ka mid a dibadbaxyaasha ayaa dareenkooda muujiyey weeye in lagu soo dhaweeyo oo lagu maamuuso madaxweynaha cusub oo federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo inta la shaqayn doonta oo uu ugu horayn doono ra-iisul wasaaraha soo magacaabayo iyo golaha wasiirada oo ka dambayn doona iyo wixii kale oo soomaaliya oo waddanka shaqadiisa yaawlihiisa diyaar u ah laakiin hadda wax un magacaaban waxa weeye madaxweynaha weeye halkan marka waxaan uga soo jeedinaynaa hambal iyo kow macnaha ra'yiga ummadda soomaaliyeed cidda hogaamineyso xilkaa u qabanaysa wax badan baanu anagu iska tusnay oo qofwaliba meel joogo wuxuu ahaa ra-iisul wasaare yaa laga dhigi doonaa yaa noqon doonaa ma waxaa noqon doonaa qof aan kuwii hore dhaamin ma waxaa noqon doona qof fiican maheer buu noqon doonaa dibadbaxani maanta ka dhacay degmada guldogob ee gobolka mudug ayaa qayb waxa uu ka noqonayaa dibadbaxyo muddooyinkii dambe ka dhacayo gobollada iyo degmooyinka dalka soomaaliya kaasi oo lagu taageerayo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhasha dalka soomaaliya ibn cajiib xaaji telefishinka universal gaalkacyoor hogaamiyaasha dalka suudaan iyo dalka koonfurta suudaan ayaa heshiis ay soo qabanqaabisay ururka midowda afrika waxa uu maanta ku dhex maray magaalada addis ababa iyadoo dhaqaalaha shidaalka 98% koonfurta suudaan uu ku tiirsan yahay xagga shidaalka arrimaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha ee la xiriira shidaalkana xoogoodu ay ka jiraan dhinaca suudaantii hore haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa noogu diyaariyay magaalada london wariyahayaga maxamed axmed xaaji cagta wadamada south suudan iyo weliba dalka suudan oo muran uu u dhexeeyey dhinaca xuduudda mudaba ayaa waxa ay heshiis ku gaareen nabadaynta dhinaca xuduudda iyo weliba wax soo saarka dhinaca saliidda wararka ka imanaya magaalo shirka uu ka dhacay oo ah magaalada addis ababa oo ay ku kulmeen hogaamiyeyaasha labada dhinac ayaa wafuuddaasi waxay isku afgarteen in la nabadeeyo dhinaca xuduudda islamarkaasina soo saarka saliidda ee south suudan markaasi dhuumaha saliidda qaadahay ay dhex maraan waddanka suudan gudihiisa marka la fiiriyo haddaba heshiiska dhex maray labada dhinac ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid aan dhammaystirneyn iyadoo la eegayo guud ahaanba muranka iyo xulufka goboleedeed ee soo dhex galay labada dhinac
arrinkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kulan 4 maalmood qaatay oo ka dhacay magaalada Addis Ababa oo dhaxmaray labada dhinac kaasoo ururka midnimada Afrika ay ku dadaaleen qaabki arrinkaasi uu qabsoomi lahaa midowga Afrika oo aan ka hadlin arrinka ayaa waxa labada hoggaamiye ee labada dhinac ee ah madaxweyne General Umar Hassan al-Bashir iyo madaxweyne Salva Kiir waxa la filayaa inay qalinka ku duugan heshiiskan qayb ahaan hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in muranka xoog leh u dhaxeeyay Suudaan iyo South Sudan uu yahay mid aan isagu wali la xalinin taasoo ay ka mid yihiin muranka dhinaca gobolada la xiriira oo ah gobolada labada dhinac South Sudan iyo Suudaan ay isku haystaan lacagaha laga qaadayo dhuumaha saliidda qaada ee ayagu ka tagay South Sudan ee dhaxmaraya Suudaan oo iyadana wali heshiis laga gaarin oo uu muranka jiro waxyaabaha kale ee lagu maransan yahay labada dhinac ee South Sudan iyo Suudaan waxaa ka mid ah calaamaynta dhinaca xuduudda iyo weliba magaalo Abyei lagu magacaabo oo labada dhinacba ay isku haystaan oo qolo walba ay leedahay qolada kale magaaladaasi xuduuddeeda ayay ku dhacdaa waxa kale oo ka mid ah muranka u dhexeeya labada dhinac xuquuqda ay yeelanayaan dadka u dhashay labada dal ee South Sudan iyo Suudaan iyadoo weliba labada dhinac dadka ku kala nool qolo walba qolada kale u aragto inay iyagu ajnabi yihiin waddanka Suudaan oo ah Suudaantii hore waxaa ku nool ilaa iyo 500 oo kun oo ruux u dhashay dalkaasi South Sudan halka dalka South Sudan ay ku nool yihiin ilaa iyo 80 kun oo ruux u dhashay dalka Suudaan labada dhinacna loo arko inay ajnabi yihiin iyadoo waliba uu jiro muran iyo shaki ah in qolo walba ay marti geliso kuwa iyagu marka mucaaradka ku ah dhinaca kale labada dhinac ayaa waxa dagaalku uu dhaxmaray sanadkan horantiisi taasina ay ka dambeysay bishii July sanadkii hore ee 2012 markii South Sudan xornimadeeda ay qaadatay oo ay ka go'day dhinaca ee Suudaantii hore jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa horey waxa ay ugu baaqday inay cunaqabateyn xoog leh ku soo rogi doonto South Sudan iyo dalka Suudaan haddaanay xalinin muranka u dhexeeya labada dhinac arrimaha kale aan weli go'aanka laga gaarin waxa uu yahay shidaalka sida loo qaybsanayo waa lacagta ama hantida ama faa'iidada ka soo baxda waxa kale oo jira in haddii South Sudan shidaalka ay u dhoofiso dhinaca Suudaan dhuumaha maraya in markaasi dhinaca Suudaan ay ku yaaliin qalabkii ama agabkii fududeynayay dhinaca sifeynta shidaalka ama saliidda iyo hanaankii loo dhoofin lahaa taasoo iyada lafteedu ah arrin baaqiya oo u baahan labada dhinac markaasi inay wada hadal iyo xiriir ka gaaraan muran ayaa jiray horey ugu dhaxeeya labada dhinac oo ahaa dhinaca xuduudda oo horey loogu dagaalamay sanadkan horantiisi gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Heglig talaabadan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid soo afjaraysa guud ahaanba murankii iyo dagaaladii iyo xurguftii u dhaxeysay wadamada South Sudan iyo dalka Suudaan wasaaradda waxbarashada iyo guddiga imtixaamaadka ee Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay imtixaamaadka natiijadoodii dugsiga sare iyo dugsiga dhexe warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Murwa Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Soomaaliland Daud Axmed Faarax ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaana intii aanay ku dhawaaqin natiijada imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashadu Samsam Cabdi Aadan halkaa hadal ka soo jeediyay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Soomaaliland Daud Axmed Faarax. mulayaasha iyo waalidiintaba waxa jira horta grade aanu bixino dugsiga sare oo kale waxa ugu hooseeya grade-ka la yiraahdo D-. ilaa waalidka iyo ardaydaba iyo maamulayaasha waxa uu sheegay grade-ka xafiiska imtixaanaadka wuxuu ogol yahay guddiga imtixaanaadka ogolaadeen ardayga D- keena exam waa loo ogol yahay sanadka dambe inuu ku noqdo micnaha waa D- ardayga D- keena grade waa loo ogol yahay uu ku noqon karaa bagreedka ugu hooseeya ay bixiso xafiiska imtixaanka uu bixiyo waxa weeye runtii way fiicnaay sanadkan iskuulladu guud ahaan gobolla soo kordhay oo soo dadaalay way jiraa runtii kolley halkan baa laga wada arki doonaa markii wasiirku inoo sheego ma jecli inay ka siiyeen hor dhaco dowlad imtixaankuna waxaad ogaataa waa muskul yoon ciid yoomakayoomkayrek gesta kalena waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada imtixaanaadka Soomaaliland sheegtana 10 arday ee ugu sareeyay Soomaaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan dugsiyada secondaryga 36 iskuul ayaa sanadkan imtixaanada galay ardayda gashay waxay 5824 arday ayaa 36 iskuul ka galay waxaa imtixaanadii baas gareeyay 5,604
waxaa dhacay saddex arday oo saddexda arday maroodi jaah hargeysa ka dhaceen iskuulada dhexe 218 iskuul ayaa imtixaanada ayaa looga fadhiistay imtixaanada dugsiyada dhexe 11,656 arday ayaa u fadhiistay waxaa gudbay 10,696 arday waxaa dhacay 531 arday iskuuladoo dhan tobankii arday u sareeyay waxa u sareeyay Nuruddin Maxamuud Muuse Cali Cige Nuruddin Xamse Faarax Cabdillaahi Cabdi Soos Muuse Axmed Aynaashi Odowa Nuruddin Cabdifataax Axmed Cabdi Sarhaye Soos Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf Soos Cabdiwahaab Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Soos Axmed Xirsi Cismaan Cawd Abu Hureyra Maxamed Suguule Cabdifaage Ilays Salmaa Xasan Cismaan Ducaali Nuruddin Yaxye Rashiid Cumar Faarax Wacdi Rashiid Cabdiwahaab Xuseen Telefishanka Caalamiga Universal Hargeysa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday waqtiga la qaban doono ciyaaraha gobollada ee Soomaaliland warbixintaana waxaa noo haysaa Sagal Mustafa Xasan oo joogta magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland Cali Siciid Reegal ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xarunta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay isla markaana uu ku shaaciyay xilliga la qaban doona tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland oo sanadla ah iyo waliba gobolka ay ka dhici doonto aad iyo aad baan idiin salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaan markan ka gudbo waxaan halkan maanta isugu kii yeeray inaan ka faafino ama kaga dhawaaqno ciyaarihii gobollada ee sanadla ah oo sanadkiiba hal mar la qabto waxaanu maanta oo bishu ay tahay 7-20-ka bisha 9-2012-ka oo maalinta khamiis ah halkan kaga dhawaaqayna ama ka ilaamayna ciyaaraha gobollada ee sanadla ah oo sanadkiiba hal mar la qabto kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo xukuumadda uu hoggaaminayo ugu jirta ajandayaasha waxqabadka ee sanadlaha sida awgeed waxaanu halkan ku xaqiijinaynaa in ciyaaraha gobollada la qaban doono 15 December sanadda 2012-ka oo ku beegan maalin sabti ah saacaduna ay tahay 2:00 waxayna ka furmi doonaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ciyaarahaas oo ay ka qayb gelayaan dhammaan gobollada Soomaaliland oo ka kooban 13 gobol dhinaca kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxa kale oo uu gobollada kale ee Soomaaliland ku booriyay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in iyagana gobolladooda lagu qabto tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland marka laga reebo gobolka Togdheer oo sanadkii hore lagu qabtay Sagal Mustafa Xasan Nur telefishanka caalamiga Universal magaalada Hargeysa wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday in la dhimay canshuurta laga qaadi jiray xoolo dhaqatada ama ganacsatada ka ganacsada xoolaha warkaasina waxaa magaalada Garoow nooga soo diray Cumar Maxamed Soomane iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay jireen cabashooyin dhinaca dhaqaalaha canshuuraha ee ka imaanayay ganacsatada xoolaha nool ka dhoofisa degada magaalada Boosaaso iyo ereborada Puntland ayaa maanta wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland waxay ku dhawaaqday in ay qiimo dhimis ku sameysay lacagahaas ay ka qaadi jirtay ganacsatada xoolaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Siciid Xasan Shire oo maanta dadka warka fidiya shir jiraa ugu qabtay xarunta wasaaradda ay ku leedahay magaalada Garoowe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada xilligan ku soo beegtay in ay qiimo dhimistaasi ku sameeyaan lacagihii badnaa ee ay ka qaadi jireen ganacsatada xoolaha nool ka dhoofisa degada iyo ereborada Puntland waxaana uu wasiirka si dhab ah uga waramay awal waxa ay lacag ahaan uga qaadi jireen xoolaha nool sida geela lo'da iyo ariga ee ganacsatada xoolaha ay ka macaashaan xoolaha kala duwan oo ah geela lo'da ariga geela waxa laga qaadi jiray $23 ee khidmadda geelu ahayd waxa laga dhigay oo hadda loo celiyay in laga qaado neefka geela $20 lo'da oo laga qaadi jiray neefkii
صدح يلا باتن دولار نوح على قد جين لقى قادو سجالي وثمان دولار أرجع ولا قى جري صدوات دولار يبر نوح على قد جين لقى قادو لح دولار يبر سيدوك الوزير كوزارة داسيا أيال ويديين إن قيمة مستنى تهاي ميت سبب أوه إن كان استدح ولها إن توضى بدن أوريكتين دنك تقدم مقالة بربرا إمامو الكسومالي لان ما هي سبب ماها أو بنت لان قد يقى هذا مدحونه سارة قد يقى لغالها مركي أي بارتان قصمائيين أفرتي سنة قد ما يحولا بنت لان واقردين مدعين وحنا سمت كستنا واقردان مركي تاز واح سامينكو ملاها أو كان استدح حروي يوميشي مركا واركان إني أسالنت هاي واجران سوالا ملكو في عيهين ومغدو يهين سيدا جدا وكلايو سعودية لكن دولك خليجك ودن وكتادن ودن مدى حولا لغدو فيو بغول كيبا تدبات ويشن بنتلان بحولا لغدو في سوالي أسيها تي وزارة دا حنانا دا حولاها بنتلان أيا ذكريتا أي دوان سوصار تي وحيكو ممنوع دا إن قبي هامبا لدو فيو حولاها شقيق دا أما كو ودين دا إياغو أو نول أما قلن سند والبا مركا لغارو حليادان وكلا اي كسو بيغانتو قدشا دا واجبات کا حاجكا ايا حولا بادن او نول وحا لغادو فيا دكا دا بوصاصو ايا اير بورادا ايا قول لغيو ودن کا بقوتو يدا سعودة عربية ايا ودامادا كلا اي قليجكا عمر محمد سوماني تلفزيون کا عالمي غا يونيفرسال جروي كولا لغا هل لي امانك قبل كهيران ايا وحاو مغالا دا بلدوين اكود احمر اسراكيش عيدامادا اميسوم ايا مسؤولين تا قبل كهيران warbixinta ana waxa noo diyaariyay maxamed usmaan makaran kulankani ay isugu yimaadeen masuuliyiinta maamulka gobolka hiiraan iyo saraakiisha ka socota ciidamada nabad ilaalinta ee midowga afrika ee amison ayaa waxa lagu wada xajooday sida ay wada shaqeyn lahaayeen masuuliyiinta maamulka iyo ciidamada nabad ilaalinta ee midowga afrika ee amison ee ku sugan magaalada baladweyne waxana sidoo kale kulanka looga hadlay sida loo xaqiijin karo amaanka guud ahaan gobolka iyadoo talooyin kala duwan oo ku aadan sida loo xaqiijin karo amaanka ay isweydaarsadeen saraakiisha ciidanka amison iyo masuuliyiinta maamulka gobolka hiiraan kulanka ayaa markii uu soo gabagabobay waxa warbaahinta si wada jir ah u lahadlay gudoomiyaha ku xigeenka dhinaca nabadgelyada ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdulla Axmed Inji iyo Cornel Cismaan Dubad oo ah taliyaha hoggaaminaya ciidamada nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee Amison waxana ay si buuxda u sheegeen dhalinyarada ka soo goosata xarakada Al-Shabaab ama ka soo tagta inay si buuxda loo soo dhaweyn doono isla markaana aan wax dhibaato ah loogu geysan doonin gudaha magaalada Baladweyne maamulku haduunan isagu wax qabadka horseed uu ninka noqon wax soconayay majiro wax qabadna jiri dooni maayo marka maamulka waxaan ka wada hadalnay oo ka sheekaysanay islana qaadanay sidii aanu wada shaqayn lahayn meel baan isla dhignay haddii la haydaado waa cusub siday odayadu sheegeen ayaa bari doona oo wax weyn wax qabad ayaa jiri doona weyn ciidanka Jabuuti oo Amisoma وحويان وحوص على ويا وحوي وحقبط إنه وحقبط ورانتي وقته قالي أيون أبو جاي وحنجعل له واجي بريبا إنه وحقبنه بره وحوي أمن جسدي لو سوي لها أنا جوا حيلة هاي وحلا جوا مارمانا إن وضع شقين له له ده إمام التهاي لهذا المؤسسات ككلتة ريد إيران أي تايب حجر عدو أنا درينا يا شاب حجر درنا يرى لقلدي الله شيء وح يكودي على ما يان يجين مع عديمة إن أنا شيء نعمل كرمنا إن وح يكودي على ما إنسان هرم مع عديمة ويجين وح الله شيء وح لو قلدي در كودي يدت كودي لو دري در على وش شيء غير استيار هنا يبان وش شيء كم حرمنا كرير كنا سلك عرنا خرنا قشة نوجودين إن أنا سود وينه أتكستا أو سود يويسه السودي بيسا إذا ما دسوا ماليا إيو أميسوم إيو والاهم زعبت عنه وجب إيتوبيا وكونا كي يوه الرئيو أي سبو حدو يشان مسؤولين تم مامولك قبلك يسراكيل كسعط إذا ما دلنا بدل عالين تيميدا وقا أفريكي أميسون محمد عثمان مكران يونيفرسال تي في بلدويني غار كمي ده هيدها قرمي ده ميدو يومان تتغي مقالة برعو يا وضا هذا اللي يشان مسؤولين تم قبلك تقدير إسلام أركانا واحد بوغشة كتغين garoonka dayuuradaha ee magaalada Burco oo dib u dhis ama dayactir uu ka socdo arrimaha ay isku afkarteenna waxa nooga soo waray wariyahayaga Bashir Ibrahim oo jooga magaalada Burco qaar ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala Somaliland ayaa maanta kormeer ku tagay madaarka diyaaradaha ee Burco kaasi oo muddo ugu dambeeyay uu dib u dhis ballaaran lagu waday waxana ujeedada waftiga lagu tilmaamay inay ahayd inay u kuur galaan
halkay marayaan hawlihii dib u dhiska madaarka burco iyo sida ay gacan uga geysan lahaayeen dhismaha gegida diyaaradaha ee burco maadaama madaarka burco lagu dhisayo hab iska wuxuu qabsaa ilaa haddana qaadaanka lagu soo dhisayo ay dowladda Soomaaliland intii kaga aadadeed bixisay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland ay ilaa iyo hadda bixinayaan qaadaanka madaarka burco dib loogu dhisayo kormeerkaasi kadibna hay'adihii ka socday qaramada midoobay iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir iyo mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda dowladda iyo hawada ee Soomaaliland ayaa kulan ballaaran qaatay waxaana go'aamadii ka soo baxay saxaafadda uu akhriyay gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir marka maanta waxaan isla gaadhnay saddex go'aan oo ku saabsan madaarka ayaa hay'adaha isla gaadhnay oo ay nagala shaqeyn doonaan iyagu qaadan doonaan qaybtooda saddexda qodob oo ah sidii wire loogu xiri lahaa madaarka ee derbiga loo dhammaystiri lahaa ay dhammaystiraan sidii biyaha drainage-ka ama biyuhu madaarka dhinaca galbeed ayaa dhinaca bariba u fororaa marka la eego dhulka saa darteed marka xilliga roobabku da-aan biyuhu waxay ku soo jabaan si markaa looga mooso aanay u soo jabin oo runweyga u gelin taasna allad way qaateen waxay kaloo qaateen sidii ay uga shaqayn lahaayeen dhirta loo bannayn lahaa madaarka oo meel bannaan oo siman looga dhigi lahaa runtii aad iyo aad waxaan si gaara mahad gaara u jeedinayaa ugu celinaya hay-adda UNDP oo iyadu qaybtii u horreeyey go'aansatay inay kaga qayb qaadato $6,960,000 geestiisana agaasimaha guud wasaaradda dowladda iyo hawada ee Soomaaliland Axmed Dalal ayaa tilmaamay inuu soo dhoweynayo hay-adaha caalamiga ah ee ka qayb qaatay dib u dhiska madaarka burco waxaanu fariin u diray qurbajooga reer Soomaaliland gaar ahaana kuwa u dhashay gobolka Togdheer isagoo ka codsaday inay ka qayb qaataan howlaha dib u dhiska madaarka burco dhiirinaynaa bulshada reer Togdheer iyaguna ballanqaadyadii ay sameeyeen siday dowladduba uga soo baxday inay iyaguna uga soo baxaan waxaan si gaar ah u taabanayaa safaradan dibadda ugu baxayna in badan reer Togdheer igula kaftami jireen airportka burco waxaanan kaftankaa ku odhanayaa qoladii qurbajooga reer Togdheer weli waxba lagama hayo waa markii u horreysay ee wafdi ka socda qaramada midoobay uu booqdaan madaarka magaalada burco oo dib u dhis ballaaran haatan uu ka socdo gacanna ay ka geystaan waa Bashiir Ibraahin Universal TV burco hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaa maanta xabsiga waxay ka sii daysay 32 dhalinyaro ah oo lagu waayay dembiyadii hore loogu soo eedeeyey maxamed maxamuud timo cadde oo jooga magaalada muqdisho ayaa warbixintaasi noo soo diray hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta sii daysay ku dhawaad 32 maxbuus oo horey loogu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab kadib markii hay-adda nabad sugiddu ay shaacisay in lagu waayay dembiyadii horey loogu soo qabqabtay dhalinyaradan waxaas hay-adda nabad sugidda ee shaacisay in ku dhawaad 80 dhalinyaro ah oo loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab ay gacanta ugu jiraan islamarkaana baaritaano ay ku hayaan dhalinyarada gacanta lagu haya ayaa waxaa ka mid ah dhalinyaro lagu soo qabtay iyaga oo fal dembiyeed gacanta kula jira kuwaas oo qaarkood watay bistoolado qaarkoodna ahaa kuwa dilay saxafiyiin ka tirsan saxafiyiintii ka howlgeli jirtay magaalada muqdisho halka qaar kalena lagu soo qabtay iyaga oo miinooyin aasaya taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka banaadir khaliif ereg ayaa warbaahinta u sheegay in 32 maxbuus ee maanta la sii daynayay ay ahaayeen kuwa lagu waayay dembiyadii loogu haystay oo ahaa inay ka tirsanaayeen kooxda al-shabaab waxaase uu sheegay in cidii dembiga lagu waayay xornimadeeda dib loogu celinayo waxaana sidoo kale taliyuhu uu xusay in 80 ka mid ah dhalinyarada al-shabaab loo haysto in hadda ay ku xiran yihiin hay-adda nabad sugidda qaarkoodna loo haysto dembiyo cadcad oo iyaga oo gacanta kula jira lagu soo qabtay waxaana uu sheegay in loo gudbin doono maxkamad si loo xukumo xarunta hay-adda nabad sugidda waxaa la keenaa cid kasta oo laga tuhunsan yahay inay yihiin kooxda al-shabaab ama al-qaacid cid kasta oo suspect ama tuhun kadibna waxaan sameynaa baaritaan waxaan fiirinaa qofkaana maxaa lagu soo eedeeyey maxaa loo hayaa fal dembiya waxa ninkaan ku eedaysan yahay waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dadkaan aad u jeedaan oo gadaasheeda jooga oo dhalinyarada ah waa dad la soo qabtay baaritaan la geliyey tuhun laga qabay baaritaan dheer kabacdi waxba waa lagu waayay dembiga waxaan go'aaminay mar haddii dembigoodii iyo wixii lagu hayay waxba lagu waayay ee meel walba la geeyey ee wax markhaati ay wax falgarasaan loo waayay in xornimadoodii dib loogu soo celiyo in aan wax dembiya loo hayn marka waxaan rabnaa inaan idin caddayno
dadkii hore oo aan idinsnar waa dadkii dembiga rasmiga loo hayay. Inta halkan joogtaan waa inta aan dembiga loo hayin ee wax ugu haya aysan jirin. Sidaas awgeedna xornimadoodii iyo dadnimadoodii isku siidoodii iyo nabadgelyadoodi intaba aan dib u soo celinaa. Inkastoo hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay maanta sii daysay dhalinyaradan aad u faraha badan, islamarkaana horey lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, hay-adda nabad sugiddana ay shaacisay in dembigii horey loogu soo qabtay lagu waayey, ayaa waxaa hubaal ah in magaalada Muqdisho weli ay ku sugan yihiin dhalinyar ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana si caadi ah howlgalladooda uga qabsada magaalada Muqdisho xilliyadii habeenkii ah. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV. waxaa maanta magaalada Zayrac lagu qaybiyey raashin shaqo lagu bedeshay kadib markii dadka raashinkaasi la siinayay ay qayb ka qaateen arrimaha la xiriira dhinaca nadaafadda magaalada Zayrac. Warkaana waxaa nooga soo diray Zayrac Cabdisamad Maxamed Cabdulaahi. Warka ayoodha ee maxalliga ayaa maanta ka qaybiyey deeq raashina magaalada Zayrac ee xarunta gobolka Sanaane. Deeqda raashinka oo isugu jirtay digir iyo galley iyo saliid ayaa waxaa ka faa'iideystay toddobaatan shaqo lahaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Zayrac. Raashinkan oo isagu lagu qaybinayo nadaafadda ayaa maanta waxaa si wadajir ah u qaybiyey guddoomiyaha hay-adda ayoodha ee Idris, isagoona ka xoog waramay raashinkan iyo cadadka iyo sida ay ugu qaybinayaan iyo ku bedelashada shaqada. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Zayrac Maxamed Cumar Xadi Cawad, waxa uuna ku dheeraaday inuu aad ugu faraxsan yahay islamarkaana ka dowlad hoos ahaan ay soo dhaweynayaan in shaqo nadaafadeed lagu bedesho raashin. Isagoo ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen dadkuulo ee soo qaybinay ee ka wuxuu yihiin ceergaal iyo ashcaba iyo Zayrac si low yacado qaraabalka ay ka mid yihiin dadku ku soo qulqulayaan iyo jariba oo kaqoosi ay soo dul degeen dad kala kacaya oo aad u fara badani raashin diiwaan gaarsiinay si fiican bayna u qaateen kurasan lahayn cidka shahaadaha samafalka wadaniga iyo kuwa dowligaaba inay wixii kurmada ay hayaan dadka la soo gaadha ururka ayoora ee feryaha baku hawoon sidii ay ummaddan wax u gaarsiin lahayd ay dadkani wax u gaarsiin lahaayeen dadkan. waxaa kaloon u sheegaynaa hay-adaha caalamiga sida WFP ayoora iyo ma garata hay-adaha kale wax qaban karaba waa waxaa maanta soo barakacay carada sibiri hay-adda samafalka madaxtooyada waxaa ka codsanaynaa inay mar u timaaday soo aragto bal dhibaatada taalla inay soo arkaan baan ayaan ka codsanaynaa. sidoo kale waxa ay ka qaybiyeen deegaamo hoos yimaado degmada Zayrac. dadweynaha ayaa iyagoo ku biirsaday deeqdan raashinka ee maanta hay-adda ayoodha ay soo gaarsiisay magaalada Zayrac, ayagoona ka mahad celiyey Cabdisamaad Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Zayrac ee xarunta gobolka. magaalada Dhagaxbuur ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar la xiriiray ilaalinta deegaanka. wariyahayaga Axmed Kaabe ayaa warbixintaasi noo diyaarshay. xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku aadan ilaalinta deegaanka iyo waliba ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah. tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ka qaybgaliyaal ka kala socday 10 xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Dhagaxbuur, waxaana tababarkan furitaankiisii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jarar mudane Cabdi Jamaal Axmed Qaloombi iyo guddoomiyaha maamulka degmada Dhagaxbuur mudane Axmed Maxamed Abarcun. bismillaahir ujeedadiisu kow waxa weeyaan ilaalinta deegaanka. sidaad la socotaan deegaankeena waa deegaan ballaadhan, kheyraad badan buu leeyahay. kheyraadkaa badan ee dihin dee in la ilaaliyo u baahan yahay. waxaad ogtihin in dhibaato badan lagu hayo deegaankeena. ilaalinta deegaankeena mataqaanaa kheyraadkiisa sida dhuxusha oo kale oo aada geedaha loo gubo, dhirtii iyo hawdadkii aan lahaynna mataqaanaa dhibaatooyin lagu geysanayo. taasi looga hortago inta badan ujeedada seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay in ilaalinta deegaanka talabaadna laga faa'iideysto tamarta wax la dhaho. idinkuna waxaa tihiin kooxdii koowaad ama gruubkii koowaad ee loo tababaro ilaalinta deegaanka gaar ahaan degmada Dhagaxbuur ayaa tihiin saan filayo. waana si wanaag aada u wanaagsan run ahaantii aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. anugu waxaan idinkula dadaarmayaa macluumaadka faraha badan aad ka qaadan doontaan halkan tababarkan dhexdiisa inaad siday tahay u qaadataan oo aad maskaxdiinna iyo dhegihiinna u furtaan goobihiinnii markaad ku laabataanna sida ay tahay aad u gashaan hawsha.
وانا tababarkii ugu horeeyay noociisa oo si wada jir ah u qaataan xubnaha ka kala socday 10 ka xafadood ay ka kooban tahay magaalada dhagaxbuur waxna tababarkan ku aadan guud ahaan ilaalinta deegaanka iyo liba ka faa'iideysiga khayraadka dabiiciga oo ah mid ay ku fahmeen waxtarka khayraadka dabiiciga u leeyahay deegaanka Soomaalida iyo liba ilaalintiisa waxaan isna ka hadlay mas'uul ka socday heer deegaan oo yimid bixinta tababarkan ku saabsan ka faa'iideysiga khayraadka dabiiciga ee Ilaahay u kumanaystay deegaanka deegaanka markii la ilaaliyo waxa ka soo galay hadana bio energy wax la yiraahdo bio fuel and biogas iyo magaranaysa ay and mid la yiraahdo efficient stoves ama girgirayaasha tayada leh ee si casri ah loo sameeyay taas oo tashilay saxaabada qoysku shidanayo ama dhuxusha gobolka dhagaxbuur ayaa wuxuu ka mid yahay gobolada xagga khayraadka dabiiciga ah ugu wanaagsan xagga marka laga eego manafaacadsiga dhirta iyo liba xoolaha nool iyo liba togaga mara gobolka dhagaxbuur degmooyinku ka kooban yahay sida toga faafan iyo toga jarareed oo aan sidii lagu talagalay aan looga faa'iideysan xilli roobaadka axmed kaabe TV-ga caalamiga ah Universal shirkadda dahabshiil group ayaa deeq lacageed waxay gudoonsay gudiga dhisaya wadada Dowgcad warbixintaana waxa noo diyaarisay Sagal Mustafa Xasan oo joogta magaalada Hargeysa munaasibadan ay shirkadda dahabshiil group ay ku gudoonsinayeen deeqda lacagta ah ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta shirkadda dahabshiil group sida madaxda Samtel iyo madaxda shirkadda dahabshiil iyo sidoo kale gudigii dhiseysay wadada ugu horeen waxaana halkaas ka hadlay isla markaasina u mahad celiyay shirkadda dahabshiil group ee iyadu ku deeqday lacagtan gaadhisa 25,000 ee dollar Sultan Maxamuud Saciid iyo Sheikh Cabdiqaadir Haaji Jaamac waxaana hadaladoodii ka mid ahaa shirkadda dahabshiil way mahadsantahay in badan dalka horumarka wax weyn bay ka qaadatay waana la garabtaagtay markasta annaguna aad iyo aad ayaa ugu mahadnaqaynaa taa ay dalka ka geysatay iyo taa gaar ahaan wadada Dowgcad ay ugu deeqay sabab aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu ku didaasinahay kaalmadan ay noo keentay oo maxaan ku dhahdaa group dahabshiil shirkadiisaasi aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan mashruuca lagu qabanayaana waa mashruuc khayriya oo ay ka faa'iideysanayaan makhluuqaadka oo dhan xayawaankii baa ka faa'iideysanaya xoolihii baa ka faa'iideysanaya dadkii lugeynaya baa ka faa'iideysanaya gawaaridii baa ka faa'iideysanaysa cid kastaaba way ka faa'iideysanaysaa waana camal khayriya waana waxyaabaha camalka ow ajarkiisu ow daa'imka yahay ee uu sii socday intaa lagu intifaacayo man camila saalixan falinafsi waxay isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay maamulaha shirkadda dahabshiil group Cabdirashiid Maxamed Saciid iyo Caynaashe oo ah gudoomiye ku xigeenka shirkadda Samtel annagu shirkad ahaan sida asxaabtii iga horeysay ka hadleen mar walba waxay ummadda wax u taraya annaga xil gaar iska saarnay inaanu ka qayb qaadano wax allaala waxaanu ka qayb qaadan karno dhammaan dhulka soomaalida meeshay degan yihiin annagoo aan gobol gobol weegeyn annagoo aan dan gaara kalahayn in cid allaala ciddii aan wax la qaban karayno baahida jirta ama wadooyin ha noqoto ama cusbitaalla ha noqoto ama xagga tacliinta ha noqoto ama wax allaala wixii qabanaysaba ha noqotee inaan wax allaala wixii awoodno inaan ka qayb qaadano runtii taa annagaas xul saarnay waana ku faraxsanahay inaan wadadan Dowgcad inaan ka qayb qaadano aad ii sharaf noogu tahay inay odayaashu nala soo xiriiraan iyo in madaxdii hore markii abaaruhu ay dhaceen ba ay noo yimaadaan oo aan ka qayb qaadano kisi ka duwan ba runtii sharaf bay noo tahay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxay u heelan tahay meel kasta iyada oo minutes jaban oo dadku ay raalli ka yihiin iyagoo u danaynaya danta dadka ay u jabinayaan meel kasta gaarsiiyaan waxaanu markaa insha allahu tacaala qorshahna ugu jirtaa in meel kasta oo Somaliland kamida la gaarsiiyo munaasabadana waxaan uga faa'iideysan doonaa in Dowgcadna ay kow ka tahay kuwa ugu horeeya ee imika qorshaha ku jira ee insha allahu tacaala laga taagi doono tawar Somtel ay leedahay aynan noqoto insha allahu tacaala dahabshiil group qaybta isgaarsiinta ama kambaniga isgaarsiinta ee Somtel inuu noqdo kii ugu horeeya tawar ka taaga insha allahu tacaala maaha markii ugu horeysay ee shirkadda dahabshiil group ay ka qayb qaadato caawinta arrimaha bulshada sida jidadka caafimaadka biyaha iyo waxbarashada
سجل مصفح سنور تلفيشن كعالمي يونيفرسال مجلة هرجيسا حلقة ورقة سعد كده ونيسان وحرونت دحيح تلفيشن كعالمي يونيفرسال مجلة لندن قرمة المدوبة يا كل غيب سماي أرنت الدلك السيري وربحنا أرنت أصلح يرتاح واحد مغلي دوتان قدر يدها كبعد قرمة المدوبة يا كل غيب سماي أرنت الدلك السيري سدي حلوا جارلا يدو الله قد يرن يقحطي الدلك عسك قحية وقل يدلك دريس كلا الله قياسيو سند كان دبي يقعد يسيني كور دافي أن تضرب قلوا كن وقف أو غلق أحد هنا ذلك لبنان جردن إيه تركي هاي الدقرة مدة مدوبة قابل سن قحون تيجا هذا المانتا إيكس وصارت مقالة تشينيبا أي وحى يكدك تين قحون تيجا ذلك سيريا كعر رجع قال يا درك درس كلا عتيرو دو كور دافي دون تضرب قلوا كن وقف سند كان دمات كيسا هاي الدايا وحي دلبات هذا قال جاري أفر بقول يزديتني يتدبر دبع سجل مليون أو دولار سي وحقوق قبته دبته إن كدت كقحون تيجا لسود درسي إلى أي دمات كسنة كان يدو شيكت إن حد أهلي كرتو أكلية إلى أي بقول يا أفر تدبع شن مليون أو دولار أو دقتا بقول كي بسجل يلا باتن برك اللي يسكع عليه باهي ذي شرتا بشي ماج هاي الدقرة مدي مدو بيا قحون تيجا يا وحي ديوان جلس يا كوي أفر تقول يا شن بقول قحون تيا وحانا اللي في لي إنو قارو إلا بغول كون أو غوف نماتك ساند كان حاسي يشترى داسي وحاي لدافي بشي چولا يهيني سو دافني دانكا كالي دلالك مريكك إيا راشي إيا وحاي كولانك قولها أماك قرامي دم دوكو كالارك تدوين حالة دلالك سيلي وحاني هرسيدين إن قولها أماك قرامي دم دوكو ميلس لدي قوايو استراتيجي لغو حاليو دقالك دلالك سيريا xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Hillary Clinton ayaa waxa ay ku tilmaantay madaxweynaha dalka Syria Assad mid xasuuqaya dadkiisa halka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov uu ku eedeeyay dalka Mareykanka iyo dalalka kale inay dheerinayaan argagixisnimada Clinton ayaa shalay waxa ay ku baaqday in golaha amaanka ay fadhiidka noqdeen marka la isku dayo in laga gaaro heshiis dhibaatada dalka Syria xal loo helo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia ma muujin wax tilmaamay isbeddel wuxuuna yiri لا يستاني مدى دولدة هي معارضة وعين اسكسين لعب لعيا لنك كالوسيرة دي عرمي هادي بيدة دلالك عرطة ايا وحي كولان فرسو دا كولانك قودة قرامة دي ميدوبة ليشين ارقيق قرامة دي ميدوبة ايا جامعة دا عرطة او قابل سن دلالك سيريا اللقدار براهيمي وحانا مرضى مدعوين هاد دلالك سوريا شاقين دلكيزو تاقيريو ايدا من نبضي لالي عربيد او لقيا دلالك سيريا مالنتي تلازي ايا دا ميركا دلالك قدر وحا او قباقي قولها قودة قرامة دي ميدوبة عيدا ما عربيد أول لقية دالك سيريا هاسي يشي حقيها قود اي جامعة دا عربتا نبيل العربي اي ورياشا او شاقينو سنفلين ان اميركو او شيدي عيدا ما دقال او سعودا هاسي يشي او قولها قود اي قرامة دي ميدو كود ديري قيلاني ان لا تاقيرو ارقيق ابراهيمي سي حلوغو هلو ديباتا دالك سيريا دالك سيري دالك راشي اي چاينا اي صدح جير وحاي ديد مدا قيحان اي فيتو قلو يغان وادكسين هندسي لقو عنا قابتين لها دالك سيريا diblomaasiyada dalalka reer galbeedka ma filayaan in mowqifka Russia oo xulfa la dalalka Syria uu isbedelo hase yeeshe China oo Syria aan ka lahayn istaraatiijiye sida aweyn ayaa suurtagal ah leeyahay cadaadiska dalalka Carabta kaga yimaada iyo dalalka kale ba inuu mowqifkooda wax ka bedelo ra'iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron hadalkii uu ka jeediyay golaha guud ee qaramada midoobay uu kula hadlay 193 dal ee xubnaha ka golaha guud ayaa waxa uu ku sheegay in xisadda dalalka Syria ay tahay mid dhibaato ah oo laga argagaxay wuxuuna tilmaamay in sucada qaramada midoobay ay wuxu dhimayso dhibaatadaasi mustaqbalka Syriana waxa uu yiri wuxuu ku jiraa Assad la'aantiis warkii waad ka daawanayseen xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London anigoo Maxamed Aadan Tehran idin soo jeedinayay inta ay ku dhanyahay tan iyo kulantida nadame sida ay nabadgelyo